kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah la yeelanayno ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ee mudane Cabdiweli Sheekh Axmed SBC waxa ka mahadcelin sa waqtigaas isayna la hadashay waa mahadsan ee maalin ka hor waxa kasmay ku soo gabagabeeyay shirki wada tashiga ee madaxda Soomaalida ee shirkaasi dadka Soomaalida waxa arkaan shir fashilmay oo waxba ka soo bixin waliba iyadoo ki hore Muqdisho looga ee hab ku soo dhamaaday marka een adu shakhsiyan sida uu aragtay waa muuqataa dadku xogaal weeye marka shirkaas wax natiijo lagama gaarin oo natiijo ma keenin wax laga isku hayay lagama gaarin maxay adiga kula tahay in xogaalnimadaada in horey Soomaali ra'iisul wasaare uga soo noqotay oo ra'iisul wasaare hadda jooga ada ka horeeyay arrimaha socodana waad ogtahay oo waad la xiriirtaa siyaasi hadda in dabcan han kale baa taa siyaasadda Soomaaliya marka in maxaa shirka fashiliyay ba kula tahay shirka waxa fashiliyay sida aniga igu muuqato ama dad badan ay igu muuqato in dadaalka la rabay aan la gelin shirka intaan la qaban in aan talooyin macno leh la isu keenin wax walba shirka waxaa ka horeeya in shaqo badan la qabto shaqadii la rabay in la qabto oo ah in fikradaha la isu soo dhaweeyo dadku wax ku oolka oo dhan lala tashado waxaas oo dhan waa laga gaabiyey marka shirki baa la isugu yimid dawal isu imaan waa marka sidaas uu ku fashilmay shirka waana si darawiyo waa wax aad looga xanuunsado looga xumaado waxyaabaha la isku hayay ma qarsoonayn oo maamul goboleedyada qaarna waxay rabeen in habka qabiilka loo gudbo deegaan loo gudbo kuwa kalena waxay rabeen in nidaamka lagu sii jiro iyagoo sheegay inaysan xilligan macquul ahayn in laga gudbo marka aragti ahaan adiga dadka shirka qaybgalay oo siyaasiyiinta qaybtood waxay sheegeen in Puntland iyo Jubbaland kala tanaasul ka sameeyeen aqalka hoose oo baarlamaanka in 4.5 lagu soo xulay ogolaadeen balse maamul goboleedyada kale ay ku adkaysteen in aqalka sarena si islaag loo qaybiyo arrintaa maxaa kala socotaad waan maqlay arrinta asxaaqadeeda ma hayo hadii aan guba joogin goob joog maanan ahayn laakiin waan maqlay haddii qolooyinka sadda aad sheegtay ay tanaasuleen way fiicnaayeen inay tanaasulaan oo danta guud ay u tanaasulaan laakiin qolooyinka laftigood inay tanaasulaan baa la rabay si meel la isugu yimaado oo shirka looga mira dhaliyo marka waa wax laga xumaado weeye in sida hadda ay kulamaadeen beesha caalamka oo arrimaha Soomaaliya iyadu inta badan gacanta ku haysa ama uddi dhacyada Soomaalida inay isu keento shirkan maysan joogin waa ka maqnay marka shirka inuu fashil ku soo dhamaado maqnaanshaha beesha caalamka lug intee la eg buu kula habas leh anigu isma lihi beesha caalamka maqnaanshaheeda ayaa wax ku naqusen isma lihi beesha caalamka Soomaalida danaheeda uga dhow Soomaalida la rabaa inay danaheeda ka tashato Soomaalidu awood bay u leedahay aqoon bay u leedahay inay tashato ayada oo ka tashato waxa ayaga danta u ah marka ismalihii beesha caalamka maqnaanshaheeda sabab bay u ahayd fashilka shirkaas sabab waxa uu ahaa fashilka shirka qabanqaabadii loo baahnaa iyo la tashiga loo baahnaa iyo daacadnimadii loo baahnaa oo aan meesha ku jirin oo meesha ka dhicin maxaa xiga baa isleedahay hadda hadda aad eegtid siyaasadda Soomaaliya haddii arrimahan sii taagnaadaan iyo kala fikir duwanaanshahan maxaa iman kara waxaa iman kara waa la garanayaa waxa uu ummadda Soomaaliyeed mal sii kala fogeynaya aad loo sii kala fogeynaya meesha la rabo ummadda Soomaaliyeed inuu soo dhaweeyo marka waa in runtii tala laga galaa oo dadweynaha loo soo celiyaa talada oo Soomaalida wax ku oolka iyo wax garadka iyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintu ay galaan inay baajiyaan shir kale oo guuldarro ay ka timaado waa in dadaal weyn la galaa oo laga gudbaa isqabqabsiga iyo midbid isku taaga hadda socda waa in laga gudbaa sidee loo gudbi karaa waxay la tahay in loo wada guntado weeye in inta hadda arrinta gacanta ku haysay in laga ballaariyo oo loo guntado siyaasiyiinta iyo odayaasha ay u guntadaan waxaan anagu wadnay maxamed
la tashi ballaarano aanu odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo culimada diinka iyo gobollada kala duwan waxaan soo maray baydhabo haddana waxaan joognaa Puntland waxaan ka shaqaynaynaa inay dhalato talo haddii taa lagu guuleysan waayo sidii talo kale loo dhalin lahaa oo fakar loo keeni lahaa oo Soomaali isugu keeni lahaa oo inay wax ku heshiiyaan loo qabanqaabin lahaa middaasaan wadnaa talada aa ururinaysaan dad badan wax isweydiin karaan meesha ay geyn kartaan iyo cidda idan ka qaadanaysaan Soomaali baan u geynaynaa Soomaali waa iyada hawsheeda iska leh marka ajnabi u geyn maynaa Soomaali baan u geynaynaa siyaasiyiinta banaanka jooga oo aan xilalka hayn sida adigoo kale horey xilal usoo qabtay qaarkoodna aan wareysanay waxay aaminsan yihiin inta markaa xilka haysana talada isku koob ma jiraa door idinka aad leedihiin aad qaadan kartaan haddii arrimahan taagan talo laydinka siiyo waxa weeye haddii talona la ka siiyo door waa qaadanaynaa haddaan la ka siinina door waa qaadanaynaa labadaba door waa qaadanaynaa haddii laydinka siiyo door ka qaadanaysaan bay tan qaadanaynaa waxa weeye inaan fakar keenno in dadka la soo dhaweeyo in dadka loo kala dab qaado in shaqo badan la qabto shaqo aan hadda aan isleeyahay lama qaban in la qabto waana mid anagu hadda aan u istaagnay oo aan u safrayno oo qof walba gurigiisa ku garaacno oo oday walba aan u tageyno siyaasi walba aan u tageyno oo cid walba aan u tageyno shaqadaas waxaan u malaynayaa inaysan dowladdu qaban ra'yiga ugu ballaaran halkan meeshan la isku hayo labada ra'yi iska soo horjeedo ah habka wax ku qaybsiga qabiilka in lagu sii jiro iyo in degmooyin loo gudbo adiga cabdiwali ahaan kee taageersan tahay waxa weeye horta qabiil waa waxaan la baabiyey wey qabyaaladu waa waxna baabisay qabiilku sidiisa u jiro laakiin waa inaan lagu dhaqmin qabyaalad si siyaasad lagu gaaro Soomaaliya waxay u baahan tahay in ay siyaasadda u maamusho sida adduunku siyaasadda u maamulo ugu dambeynta waa inay tagtaa qof iyo cod waa inay tagtaa Soomaaliya muwaadinka loo ogolaada inuu codeeyo oo uu doorto mas-uulka uu u baahan yahay codeyn haddii la yiraahdana waa un deegaan baa laga codeynayaa marka in mas-uuliyadii iyo doorashadii iyo deegaankii la isku xiro laga maarmaan weeyo wax kasta si waxa ka horreeya wax la isku khilaafahay oo keena in Soomaaliya ay kala tagto waa inaan la ogolaan marka taa weeye midaan Cabdiwali adigu siyaasadda waxa ku soo gashay hab qabiil oo siyaasadda ku timi marka bilowgaagii siyaasadda maxaa ku dhibsatay ma hubo inaan ku imid hab qabiil laakiin qabiil baan u dhashay qof walba Soomaaliyeena qabiil buu u dhashay laakiin waxaan ku imid siyaabo kale oo aan ahayn in qabiil toos ii soo dirsaday ayaan ku imid qabiil kuma soo dirsan adiga laakiin waxaa lagugu soo doortay hab qabiil oo nidaamka wax lagu qaybsado Soomaaliya waa qabiil marka waxaa diidantahay inaad qabiil ku timi oo awood qaybsi qabiil ku joogtay xafiiska ra-iisul wasaaraha qabiilka waa in laga gudbaa oo loo gudbaa in dadku doorto mas-uulka matalaya inuu doorto sidaas ayaa mustaqbalku wax loogu hagaagayaa laana qabiilku qof walba ka iman kara laakiin qofka la doorto waa qof lagu doortay hufnaantiisa waa qof lagu doortay shaqo wanaagiisa waa qof lagu doortay sida uu u matali karo danaha dadka dooranaya marka waana sida adduunka ku dhaqmo oo doorashadu waxa weeyaan waxay soo saartaa mas-uul dadka mas-uul u ah oo ay la xisaabtami karaan Puntland baa timaadeen adiga iyo ku-xigeenkaaga Baadiyow iyo siyaasiyiin kale arrimaha aad halkan u joogtaan ma waxay la xiriiraan doorashada 2016 marka koowaad Puntland waa gurigeenni waa dadkeenni waa dalkeenni mar walba waa iman karaa waana iman jiray waana joog jiray waana imaanaynaa haddii alla idmo oo ilaahay naftana siiyo waxaan u nimid inaan dadka soo booqanno waxaan u nimid inaan dadka salaano waxaan u nimid inaan ka qayb galno munaasabooyin muhiim u ahaa oo farxaddan la qaybsanno reer Puntland haddii markaan nimidna waxa weeyaan fadhiyo iyo talooyin iyo sheekooyin ayaanu la yeelanay qaybaha kala duwan ee reer Puntland waxaanan u aragnaa in talooyinkaas iyo sheekooyinkaas iyo ra'iis weydaarsigaas macno weyn ku fadhiyay oo wax weyn ay nooga baxeen sida Soomaaliya dib loogu soo celin karo sharafteeda iyo karaamadeeda markaan wareysigaaga codsanayay inaan ku wareysto waxa la i fiiriyay jadwalkaaga iyo
يعني مشغول بدن بقى كم مقضي مركا أريمه سي ما حيل حريران اسم الله بلان صليدين سياسيين بقى كل مسين بلشدة قيبة هذي كل دوم بقى سركسين حاول يهدان لي من دلكي وأنا هي قضيال دلكي يبي وأنا ندت قولن أرقنا أنت يعني كجار وأنا نأرقنا وأنا نصلانا وأنا نلفر السنة مركا تاس وحاويان ولقن الصومالية دوية وأنا لقن سياسة دكو في عنوية إن أبدت كذا برتو إن أبدت كذا برتو إن رأيي ذاك الدول إن دتكو أي قبان أدوغاتو ولقن سياسة دو أدوغنا سنو تاس عن الوضع دد بدون حي أمين كران وملين كران إن حالكن كودان أوليال سياسة دي مركا طبعا رقالة كوبا حي دد بعدين للصعوبة شرير باق قبانيسان يعني كعاوني وحاويان مرتبة عن هذا النوع سمعنا إنه اسمه برتقال السياسي وأنا أقسم بأنه لو برتقالي وأنا كم هاد علينا والله السياسة ذات والصحوي والله السياسة دوا وضنا والله السياسة ده أنا وضنا وحاوي سيد الصومالي السوكي لها من ماذا الصومالي سيد اللغة شقين لها سفهم كصومالي سيد اللغة شقين لها سيد وحكول كصومالي الدور وقعدنا لها يعني دي بس علمت شرفت يا كرامة الصوماليات وأنا مدي عن قبل ذاك الكوتا جناي كنا تيجي دوم قبل ذاك الكلام واحد كم تهاي رئيس الوزراء البطن ووقت كوبن حفيز كرئيس الوزراء الصومالي تشوفي هلك هاي ومدحوني يا شو ده اسقبتين ما حسب بها سببها عن وارك وحاول يعني دستور كي الشرع بدنا نقول لك مين مدحوني يا شو انت بدن واحد دوني يعني إن أي حكومة ده شغلة ده يجوا سي شخص يا أم عمران هذا إسكول عوا إيمانه يا مركز سداس أي دمعان ودلون هذا الشخص جاي فكر كذا الشخص جاي أي دمعان عند الغم عمره كل اللي بعنو في الزوارية شيء هلا كم ورهين وعد لك قصابه من السمديهن لكن أنا جا حليل كي يجوا وحاء وبربري مركي عمري وحان وحلو بهاي هي الشرعية يا الدستور لغو لقمه نقو أنا نقولنا دولة كل قانتا مؤسساتك يا الشرعية دولة المؤسسات والقانون إن كل قانون دلك سيدا كلية أي فهمت دولة ما ديسو أي كل وقتها دولة ما دكان دولة ما هو فن مركي عيد والبيوه قان سنتهي الشرعية يا الدستور ك مركي هدي أي نقطه كل جيتالين يوقفكو مدحونا دو يحسون دونين ويال دلك سيدا سيدا الغولة كلا أما وحكو صعون كلا ما أدقى يا مدحونا حسن مهوري بقى يسو تقانين وسك فكر بقى هيدا مثل شغال على صوع عطتاي وانت شغال قد هيدا الوكري بقى سبرتين ما مدحونا حسبان نقون وان شغال عن صغل نت حروي سبان نقون وعلي ذكرتاين عن مسارقنا مرئي اللو لكن سبان نقون عبد الله شيخ احمد هدي مستقبل الصومالي عبد الحين كان نقطة سيكولاتا انا قبت بس خلاف ادي في سلسله حاجه دي احمر حن وحيلاتا هي سيدا ادوك وقبت بعده ادوك معها انا روحنا هي دولت برلمنتيري انا او برايم مستر له او مدحوينا له ومركو قال ادوك سيدو ولق ما حد لو لقمه ولا قبت بعده يا خلاف كاس وحنا جعلنا ولقمه سي وافق صن شرعي إذا قانون إذا دستور كوافق صن وحان قبا إن مدحوين هنا دور ليه حكومة دي برايم مستر كنا أي دور ليه مدحوين هو دور كيس وحاوي إنه الشرع إلى عليو إنه دستور كإلى عليو إن مدي ماذا دلك هو إلى عليو إن سفهم كبرشاد قدهان وكشقيو وضيعي وضيعي دلك برايم مستر كنا هو فلنتي وي او وحا لفلنا هي وي شغل لفلنا هي وي مركا والله شغل او كلا لحسن هذا اسكاب اسمه حنية مركا حيلات اي مدحوين هنا شغل كفلان واحستا رئيس الوزراء هي حكومة دون شغل كفلان واحستا مركا صوب كين كارتان الاسكول او هدي نظام كاسر او لقم ما يجيته لكن هدي لا بد أن نعدين عكمل دخول ودون يوحوا لأن السجع السمعي وكح كحد بشرع إذا كان بتاسو وحونا أحسن معها ما ندون إن نتسلق وسلاولق دستور كا أو أنك عدين أوده أما سكمي سامية مقولات إنه لكل خلافات كاس
أنا أقول ما قبض تاس لأن دستورك وعدي هاي أنت بدون وعدي هاي لكن سياسات كدولة ذو سيدا يدو كراهنا ولا يقانا ومعها وحمد كجرو هذي وحجاب ير سيدا بمرسين هنا ولا يشقين كراه من وحجاب هاس لو كبا شروع أما لو كبا إن دستورك وحلقة بدلو ودبوا هبين القصة ملو وحنا هتشقوين كل ربعين لقبته مركا أنا أقول حنو أركا ربعتان كوي وحنا يشقى مقنع معها إلا دستور وحيابها الحريرة لكن وحنا سكجر لقنا سمايدو إني وحول با إني أفضلته وسكقة على تو وسير ربعنا يقول لقمان ضد بدن الصومالي إني سداس وبقصه أو أي جعله المركب تاوي مدة صوت الله معها الدستور. لما كوني لحيت طبعا صومالي أمس شرحها. محمد حد وحن خشقينا ناس صومالي سيدي سبدل وضع لها لأنه خشقينا ما عدا سيدي سبدل وضع لها مركب دقدق بين قوني صدان راه هو الشرح حي ما اللي سو شرح حبا حد ما موقت ولا ركز سبحان الله بسوك للتقي مركا هوش هدا عن هينو الشرح حد من هاي وحاول يعني سيد اللي سوي مال لها وحل السلف فهم لها مركا كد أيام سؤال شو اسكت جوابك على سؤال شو واحد ودي سياسيين ضدكوا أركان إنه كتير حن أح إني ما حتى نمسو شرحان لو كني اللي حتون لما أنت وده حي موتشين ولو الك هذا موتش سوقله مركا ما حكول والسنتي إن دورش بدي عوي وكول والسنة لأن هذا واحد من هو دور بلود وتدور بلود يملها هذه من موقته تضبط البلاد إن اللي جاري كروحية وبدنا أساس واه إن الدورشة لعذو دورشة إن لعذو هرت الدورشة كما هلينا حلتان ما كهلينا برلمان كلا الصوح ولا كهلينا ودورشة هل هل قفة نقول فعل كما أن الحين قوان كاس لكن دولة دبا وحي تري دورشة ده الصمد ذكرته مركب حلقة هلا هي وحلتان قاب كله لوح لها الإسلام هي وتها ديجان يفر بانتفاع في الجنب الرسمي وح أنت دار محمد وح كابياش ها يكين لها إن دور حلتان كاس أم نقض حلتان حقة وعدالة ده لما هي محكمة الدستور جاي تمجرت قدي دور الشوين كه هالشيء سلقوا هو دكتور هنا هالشيء سلقوا هنا سي أن صح هنا لو ما عملوا حلتان كيس شرقي دور الشر ما سمعنا شرقي للدجالن كمصومع صعود قرن يساوي سياسة دنا ذو حاهري ومشكلة وينه مصومع صعود شرقي مصومع صعود مية له وحيابها أصلا ما يقولين هدي وحلا وحين قرن يساوي قد قد مركع عن تقوله إسكم عمرته ما نقول إن سواح دكتور الحيو عدالة خيس الوسارة أحد هذه حكومة هذا هرس أنا شغلة هيسين محكمة دستورية إن السمايو حيرك الدور الشد إن المال مريو كود الدور الشد إن لقبته مش حدود إن السمايو مقولات هاي دي بدو عوضة إن إذنك عنك جيستين قيب بدن وحولها السواقة بني طوان بلو بلو يهورتان ويتان شغلة هاي طوان كي بلوت شقوين بدن بان مقابلني guddigi dastuurka dib u habeynta dastuurka waanu sameeynay waan bilownay howlgalkiisii sharciga lagu maamulayay guddiga doorashooyinka waanu sameeynay sharciga xisaabta qabiyo ah laakiin waa lamaad ku dhawaa howlaha kale ee amnigana shaqo badan baan ku qabannay marka shaqooyin badan ku filan 10 ka bilood ama kaba badan waan u qabannay laakiin 10 bilood wax walba lagu ma qaban karo waa dhugta madaxweyne xasan waa adiga soo wada shaqeyseen dadka qaar kis waxay arkaan inuu la kulayahay in doorashooyinka dib u dhacaan ama uu doonayo in waqtiga loo kordhiyo taa maxaa ka aamsantaa anigu waa qaba madaxweyne xasan in shaqadii loo baahnaa iyo qaabkii loo baahnaa iyo wadadii loo baahnaa inuu salmarin waa qaba taasuna waxa ka mid ahayd waxyaabihii aan ku muranay markii aan waan shaqada hayay ilaa iyo haddana runtii lama dhacsan sida uu wax u qabanayo inay arintaas u daacadnimo darro tahay
waa wax la isweydiin karo oo dana gaar ah ay tahay marka waxaan qabaa in shaqadii loo baahno u soo qabano hadda in xiriirka adiga iyo madaxweyne xasan aad leedihiin sidee buu yahay baxabad madaxweyne xasan isba aan arag waxaanu saarnay markii la furayay reboorka boosaaso waxa suuqa ay dambaysay maalinka xilkan wareejinayay ee suuqa ay dambaysay dagaalka siyaasadeed waa dhamaaday muwaadin soomaalidu siyaasi ah tahay aad ma isku dayday inaad tali ka geysato arrimaha socdo aad madaxweyne la xiriirtay waa isku daynay aad baan isku daynay runtii waxaan umalaynayaa sanad ku dhawaad weeyey inta aan hadda ama sanad ba weeyey inta aan hadda xafiiska markii aan ka tegay inta badan xamra ayaan joogaa shaqo ayaan qabanaa waxaan nahay madasha midnimada iyo dimuqraadiyadda guddoomiyaheedii baan ahay waa is aragnaa siyaasiyiinta oo dhan ka mid yahay ra-iisul wasaaraha waa is aragnaa wixii talooyin ahoo aan qabno qoraal iyo af ahaba waan u gudbinaa waa macruuf weeye waanu ka hadalaa wixii markaas aynala tahay oo waxaanu soo saaraa saxaafadeed aanu soo saaraa waxaan rajaynayaa waxaasoo dhan madaxweynaha waa gaaraan media u marsaan maya toosna waa ugu diraayo kulleyba waa la helaa aad baa loo helaa wararka iyaga waa la helaa adoo eegiya fursadaha jira waqtiga la haysto rajo intee la-eg baa ka qabtaa in kulanka doon madaxdu yeelan doonto inkastoo aan la cayimin isfahan ka imaan doono horta waxaynu eegaynaa waxa dhaca beryaha soo socda waxa dhaca oo runtii ma fiicna in mar walba rajo xumo la muujiyo waxaynu eegaynaa sida loo dhaqaaqo iyo sida ay wax noqdaan daraad un bay ahayd markii lagu soo kala tegay laakiin haddii un qaabkii hore la maro iyo waddadii hore iyo sidii hore haddii ay arrintu noqoto waxay ila tahay wax weyn soo kordhi doona ma jiraan marka waynu eegaynaa sida wax u dhacaan aad iyo aad baa sbc kaaga mahadcelinaysaa ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya cabdiwali sheekh axmed inaad la hadashay oo waqti siisay mahadsanid guud ahaan waa naga intaasi waraysiga gaarka ahay oo aan la yeelanay ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya cabdiwali sheekh axmed oo s b c u waramay s b c waxa ay bilowday barnaamijyo iyo sidoo kale waraysiyo ay ku eegayso xaaladaha taagan ee soomaaliya waxaana lagu waraysan doonaa siyaasiyiin iyo qaar ka mid a madaxda soomaalida ee arrimaha hadda socda xiriir la leh tan iyo kulanti dambe ammaano allah